waa ninkii ugu hantida badnaa abid ee soo maraa adduunka marka laga yimaado nebi sulaymaan calayhi salaam hanti uusan caqliga bini aadamku malaysan karin ayuu alleh ku galladay heer uu gaaray in furayaasha khasnadihiisa culays daraadood ay qaadaan toddobaatan nin oo xoog waaweyn waxay qaraabo ahaayeen nebi muuse wuxuuna ka mid ahaa dadka ugu cibaadada badnaa reer banu israa'iil heer uu gaaray inuu afartan sano god u galo si uu ilaahay u caabudo adduunkana uga dheeraado ka hor intuusan alla siin hanti iyo adduuniyo uusan caqliga bini aadamku malaysan karin taasi oo ka dhigtay mid ka fogaada caabudidda alleh kuna kibray adduunka ilaa ugu dambayn dhulka lala jaray isaga iyo hantidiisiiba waxaynu u jeednaa ruunr wuxuu ka mid ahaa dadkii raacsanaa nebi muuse wuxuuna ahaa kooda ugu cibaadada badan wuxuu aaay eer godgalo si uu uga dheeraado adduunka isaga oo godkaasi ku jiray afartan sano oo uu ilaahay caabudayay ibliis ayaa doonay inuu fasahaadiyo laakiin waddo kasta oo uu marayba wuu awoodi waayey inuu diintiisa ka fasahaadiyo ilaa ugu dambayn uu iska soo dhigay sida qof oo kale uguna yimid kaaruun godkii uu ku jiray wuxuu u sheegay inuu doonayo inuu alle la caabudo godkana kula jiro qaaruun ayaa soo dhoweeyey wuxuuna ahaa ibliis mid godkaasi ku cibaadaysta si uu u fasahaadiyo qaaruun markii uu muddo kula jiray godkii iskana dhigayay qof alleh kacabsi badan ayuu doonay inuu tartiib tartiib u fasahaadiyo qaaruun wuxuu ku yidhi ka biximayno godkeennan wax kasta oo dhaca xitaa haddii aynu cunto u baahanno ama laynagu yeero inaynu janaaso ka qayb galno si aysan dadku cibaadadeenna inoga mashquulin qaaruun ayaa oggolaaday waxayna reerkiisu cuntada ugu keeni jireen godkiisa wixay muddo halkaasi cunto lagu keenaba oo aysan qaaruun iyo dadkui sarkin ibliis ayaa qaaruun ku yidhi dadkii waxaynu ku noqonnay culays si aynu culayska uga qaadno oo aan la inoo dhibsan aynu hal maalin bannaanka u baxno oo soo shaqaysanno maalmaha kale ee isbuucana aynu alle caabudno qaaruun ayaa oggolaaday waxay muddo sidaasi ahaadaanba oo ay hal maalin soo shaqaystaan inta kalena ay godkooda ku jiraan mar kale ibliis ayaa ku yidhi qaaruun cidna waxba kuma sadaqaysanno oo dadka ma caawinno haddii aynu caawin lahaynna maba haysanno dhaqaale inagu filan oo aynu wax ku caawinno haddaba si aynu u noqonno kuwo wax sadaqaysta aynu maalin shaqaysanno maalinna ilaahay caabudno qaaruun ayaa ku qancay aragtidan wuxuuna markan bilaabay inuu maalin shaqeeyo maalinna ilaahay caabudo ibliis ayaa dareemay in halkii uu la rabayey kaaruun uu keenay ka dibna uu isaga tegey qaarun ayaa ilaahay u furay adduunkii u barakeeyey xoolihiisii kuna galladay dhaqaale aan tiro iyo xatoonna lahayn wuxuu gaaray heer u ilaaway suhdigii iyo cibaadadii hantidiisii ayaa gaartay heer khasnadaha ay ku keydsan tahay furayaasheeda ay qaadaan toddobaatan nin oo xoog waaweyn marka uu marayo waddooyinka wuxuu iska muujin jiray hantida uu alleh ku galladay wuxuuna soo bixi jiray isaga oo ku lebisan dhar kuwa ugu quruxda badan wadaan shaqaalihiisii la socdaan fardo lagu xardhay dahab hareer socdaanna gacanyarayaashiisii dadka u dhow meelaha uu marayo ayaa ku riyoon jiray in ay mar uun sidiisa oo kale noqdaan hantidan iyo adduunkan gacanta loo geriyey wuxuu ka qaaday kibir iyo isla weyni ilaa nebi muuse uu kula teliyey inuu kibirka iska ilaaliyo maadaama uusan kibirka alleh jeclayn hantidan uu ilaahay gacanta u geliyeyna uu ku saddaqaysto masaakiinta qaaruun ayaa si ay isla weyne ku jirto ugu jawaabay hantidan waxaan ku kasbaday aqoontayda oo ma ahan wuxuu allah igu galladay markii uu ilaahay subxaanahu wa tacaalaa usodejiyey nebi muuse xukunka sekada maadaama kaaruun uu ahaa ninkii igu hantida badnaa wuxuu u sheegay nebi muuse inuu ka bixiyo xoolihiisa sako isaga oo u sheegay in kunkii diinaar uu hal diinaar ka bixiyo sidoo kalena kunkii derham uu hal derham isagana ka bixiyo xoolahana sidaasi oo kale kunkii neefba uu hal neef sako ahaan u bixiyo kaaruun ayaa markii uu xisaabiyey sakada ku waajibtay wuxuu arkay in xoolo badan laga sugayo oo ay saka ahaan u baxayaan ma jeclaysan inuu xoolaha intaasi la eg bixiyo ka dibna malqabeennadii kale ee ay habeenkii wadacawayn jireen ayuu ku yidhi muuse wuxuu idin amray amarra badan oo waad ka addeecdeen maanta wuxuu u soo dhigtay hantidiinnii <Universities> oo wuxuu rabaa inuu qaato maxaan ka samaynaa waxay dhaheen adigaan nogu weyn wixii aadna amartid ayaannu samaynaynaa ka dibna inta fakaray ayuu yidhi waxaan keenaynaa haweenay waxaynu siinaynaa xoogaa dhaqaale ah ka dibna waxaynu dhahaynaa ku been furo nebi muuse calayhisalaam oo dheh wuu iiga sinaystay qaaruun ayaa haweenaydii loo keenay ka dibna wuxuu siiyey kun dirham kun diinaar iyo xoogaa dahab ah markii la gaaray maalintii kale nebi muuse ayaa u soo baxay si uu sidii caddada wu wahayd ugu da yaro dadka caabudidda alleh kaaruun oo xalay sii degay dhagar ayaa u yimid nebi muuse wuxuuna dadka hortiisa ku yidhi qofkii qof ka sinaysta maxa lagu samaynayaa nebi muuse calayhisalaam ayaa yidhi qofkii sinaysta isagoon xaas lahayn waxaa la jeedaalinayaa boqol jeedaal kii sinaysta isagoo xaas lehna waxaa lagu dilayaa dhagax Ayaayiri, ayaayiri, ha, ayaayiri, Musa, kena, di. deciyeyi, ka dibna qaaruun ayaa yidhi ma xitaa adiga nebi muuse calayhisalaam ayaa yidhi haa xitaa anigu haddii aan sameeyo waa lay ciqaabayaa qaaruun ayaa yidhi dadku waxay leeyihiin waxaad ka sinaysatay haweenay nebi muuse ayaa yidhi keena gabadha sidaa tidhi waxaa loo yadray haweenaydii waxaa la hor keenay nebi muuse ka dibna wuxuu ku yidhi waxaan kugu dhaarshay allihii kala baray badda soo na dejiyey kitaabka towraat ee run sheeg haweenaydii oo hadalka nebi muuse uu cabsi ku abuuray ayaa sheegtay sidii xaqiiqda ahayd iyo in lagu yidhi ku been fur nebi muuse nebi muuse calayhi salaam ayaa markiiba sujuud la dhacay wuxuuna yidhi isaga oo ilmaynaya ilaahuw haddii aan rasuulkaaga ahay daraadday u carow ilaahay ayaa amrayy dhulka inuu addeeco nebi muuse sameeyana wixii uu faraba nebi muuse ayaa isugu yeedhay reer banu israa'iil kedibna wuxuu ku yidhi ilaahay sidii uu iigu soo diray fircuwn ayuu kaaruunna iigu soo diray qofkii aniga iyo addeecaya hadda ha iisoo raaco oo haysaga yimaado kaaruun reer banu israa'iil ayaa la saftay nebi muuse marka laga yimaado laba nin oo iyagu go'aansaday inay kaaruun la saftaan ka dibna nebi muuse ayaa amrayay dhulka inuu la jaro inta uu ku taagan yahay qaaruun iyo raggii la jirsadayba mar kale haddana wuxuu amray inuu dhulku la go'o hantidii qaaruun markii uu gaarhay salka hoose ee dhulka ayuu awdmayy dhulkii halkaasina ay ku soo dhammaatay sheekada nin dhaldhalaalka adduuniyo ay ka fogeeyeen waddadii suubanayd ee uu hayey